maanta waxaan meeshaan isugu nimid annagoo xaafadaha dhuusamo reebeed iyo dadka deegaanka dhammaantiis caasimadda galmudug inaan soo dhaweyno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si aad iyo aad aan ugu xiise qabnay in badan oo mataqaanaa ay sheegay soo dhaweyntiisa iyo abaabulkiisa ayaantaan oo dhan aan wadnay. Waxaanan rajaynaynaa si wanaagsan inay nagu dhici doonto oo amni leh oo soo dhaweyn fiican leh oo khayr leh, si barwaaqaa iyo jawi farxad leh ayaan ku jirnaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaan ka aaminsanaa nin howlkara oo deegaanka iyo dalka Soomaaliyeed wax u qaban kara inuu yahay.